السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأخياري ملك ساجوكتان كسر هذا برنامج كني قرمت وأتكلم ستان هبين والبو أحد أي سي بحيسو وأي سوق سنين تاريخه وصدن كي بشي تضبط لبدا كن إيو تضبط وانكا برنامج كان على بوحيدين سو جديا وبرنامج كان قرمت أنا قلت على إيو سهل علي يوسف أو iswaydaarsi u qaadanay weekna isaga ee akhira barnaamijkeena caawa waxaan ku soo qaadanaya xabsiga dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa ku jirtan waddanka Ingiriiska xabsiyada qarkood waxa ay galeen dil qarkood waxa ay galeen dhac qarkoodna waxa ay galeen waxa loo yaqaan drug ama mandooriyaha haddii si dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacay markii xabsiyada galaan ayaa runtii isa soo taraya waalidka qarkood waxa ay noo sheegayaan in caruurtoodii ay doonayaan in dalka Soomaaliya lagu celiyo kadib markii la siiyay xabsi aad iyo aad u dheer nin kamid ah MP-da waddanka UK ee degan xaafadda Tottenham ama MP-ga xaafadda Tottenham waxa uu sheegay in caruurta madawga ee 190 la siiyo in ka badan xabsiga loogu talagalay taasoo aad moodayso in ay tahay runtii mid ay cadaalad darro hase yeeshee dhalinyarada Soomaalidu waxa ay maalin walbaba waddankan UK special magaalada London waxaad arkaysaa 15 ilaa 20 kamid dhalinyarada in maxkamad lagu saaray ama ha noqoto kuwa crown courtiga loo yaqaan ama country court kuwa yararka ha noqdeen ama ha noqdeen midda waaweyn intaba dhalinyarada Soomaalida miyaad moodaa inay ku feelgaroobeen inay noloshooda wax ka bedelaan ma bulshadii ayaa feelgarooday ma waalidkii ayaa feelgaroobay caawa barnaamijkaas ayaan doonayaa halka in aan ku qaada dhigo waxaan jeclahay hooyooyin fara badan iyo aabayaal fara badan oo xanuunkaasi soo gaaray oo haddii noqoleeda caruurtooda lagu dilay markii ay ka miqdoon gangiska ama dhalinyarada ku dagaalanta magaalada London oo wiil kamid a bishii hadda lasoo dhaaf bishii lixaad sideed lix ilaa tankeedii lagu dilay magaalada London oo ahaa qofkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya lagu dilo oo ay dilaan dhalinyaro kale oo Soomaaliya maxaa ku khasbayay dhalinyarada Soomaaliyeed inay xabsiyada ku sii qulqulaan maalin walba ma dhibaatadaas ma waxay ka socotaa familiyada mase waxay ka socotaa xaasaska ayay ka socotaa mase waxay ka socotaa shuruucda waddankan ama baliiska ayaa runtii ah mid ku feelgaroobay inuu bulshada ama dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka dhigto targeteedna xirsad la socotaan wiigii lasoo dhaafay in yaro madow ayaa lagu dilay xaafad ka mid ah xaafadaha tan taasoo lagu eedeynayo in uu baliis ku dilay hase yeeshee taas waxay keentay kacdoonyin fara badan oo ka dhaca magaalada London aanu soo noqonno midaan xabsiyada dhalinyarada ay ku sii socdaan maalin walba oo runtii aad arkayso in ka badan 15 ilaa iyo 20 in maalin walbaba lagu maxkamadeynayo ama waddankan Ingiriiska dadna loo dirayo xabsi aad iyo aad u dheer dadka qaarkood waalidka qaarkood nolo soo xiriir waxay jecel yihiin caruurtooda intii xabsi waddanka Ingiriiska ku jiri lahaayeen in waddanka Soomaaliya la geeyo laakiin dhibaatada halkan jirta waa laba dhibaato number one bulshadii oo runtii aanu isu imaaneyno oon wax ka qabanaynin oon waxna aan maaragti u taraynin ee dhalinyarada Soomaalida ee runtii xabsiyada sii gelaysa iyadan awareness ama aan dadkii loo sheeginin dhibaatada ay kala kulmayaan haddii dhalinyaradaas xabsiyada galaan dhibaatada ay kala kulmayaan hooyooyinka runtii da'da ugu dhibka badan oo runtii waddankan Ingiriiska markaan dhaho waa 13 ilaa iyo 33 jir inta da'da u dhaxaysa populationka markii aan fiirinay excuse me waddankan Ingiriiska markii la fiiriyo ilaa iyo 58,000 ayaa xabsida ku jira ee waddanka UK boqolkiiba dadka muslimiinta 19% ayaa leeyahay ayay population kuna dadka muslimiinta waa sii kordhay markii la fiirin runtii markii la eego dadka afrikaanka ee waddanka yimid waxaad arkaysaa in dhalinyarada Soomaalidu yihiin kuwa ugu faraha badan ee ku sii qulqulaya maysan ahayn waqti la joojiyo oo laga joojiyo dhalinyarada xabsiga maysan ahayn waqti ay hooyada iyo aabuhu ay ka fikiri lahaayeen kuwa jidka kusoo jira ee ugu soo jira in xabsi la geliyo in laga badbaadiyo maysan ahayn waqti masaajidadu ay runtii kacaan maysan ahayn waqti ay dowladda Soomaaliya laftigeedu ay kaalin lixaadle ay ka qaadato dhalinyarada halkan ku xiran ee doonaysina waddankii ku noqoto ee runtii weli aan laga haynin jawaab arrimahaasoo dhan ayaan kasoo qaadanayna haddii aad tahay waalid ee arrintaas ay taabatay haddii ilmo ka xiran yihiin hadday kuwa yihiin kuwa xabsi sugaya runtii haddeer waanu jeclaan lahayn
in aad barnaamijka nagala qayb qaataan. Telefoonku waa 0203 ama eber 2 3 5 1 5 0 4 0 2. Englishkan ku sheeg waa 0203 5 1 5 0 4 0 2. Arrinta ayaan doonaynaa. Waxaa kaloo jira walaalayaal wax la yiraahdo oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed mashaakil weyn ku haya sharci la yiraahdo IPP. IPP waxay u taagan tahay indefinitely public protection. It means qof baa la qabanayaa sharcigiisii ayuu dhammaystay, waxaa lagu xukumayaa for example 5 sano ama 6 sano ama 8 sano ama 9 sano. Waxaad arkaysaa inuu 12, 13 ama 15 uu meeshaa fadhiyo. Taasina waxay ka mid tahay cadaalad darro weyn oo waddankan ka jirta. Laakiin runtii waxaan u mahad celinayaa baaritaan aan maanta sameynay kadib barnaamijkan in la yiraahdo Xamse Awowe, inuu yahay qofka kaliya ee UK jooga ee runtii dowladda UK weydiistay freedom of information, taasoo ah in maaragtay xabsiga inta Soomaaliya ee dhalinyara ama xabsiga inta Soomaaliya ee xiran qofka kaliya ee weydiiyey inuu yahay Xamse Awowe oo jooga waddankan UK. Runtii ninka adiga waan u mahad celinayaa. Taa ayaa keenaysa inaynu bulshooyin kale ka dameyno, xataa inaanan lahayn researchers, dad iyagu baaritaan, cilmi baaritaan sameeyo oo dowladda weydiiya imisa dhalinyaro ayaa maalin walba xabsiga gasha, imisa ayaa lacag ku baxa, imisa ayaa la xiraa, waqtigooda markay dhaafaan maxaa loo soo siideyn waayeen. Haba yaraatee wax su-aala oo daba jooga oo waddankan institution ha noqoto ama jaarid ha noqoto ama ha noqoto organization ama ha noqoto masaajid, runtii aad iyo aad ayay u yiriin. Sababtoo ah wixii internetka la geliyo waxaad arkaysaa in jaaritiyada Soomaalidu xataa ay meelo kale mashquul ku yihiin, laakiin marna inaan runtii aan laga hadlin dadka xabsiyada ku jira. Runtii dhibaatooyin fara badan ayay maaragtay xabsiyada leen. Qofaan maanta ku booqday qof xabsi laga soo kaxeeyey oo la geeyey meel mental health haddii wax ugu jira ayaa waxa uu ii sheegay maanta booqasho aan saaka ku tegay London gudaheeda, waxaan leenahay London dibaddeeda. Waxa uu sheegay qofkaasu in xabsiga markuu ku jiray uu ka gaajo badnaa oo uu ku dhibaatooday. Qof weynu ahaa runtii wuxuu yiri cuntadu aad iyo aad inoogu yarayd, lacagta la ii soo diray waa laga qaadan jiray, dharka la iima keeni jirin. Yacani qofkaasi complaintka uu maanta ii sheegay runtii it was horrendous, macnaha waa wax aad iyo aad looga naxo. Lacagahan caruurta u direyna ma garanayna in caruurtaasi waalidka waalidka lacagta waalidkooda caruurtu waalidku caruurta ay u diraan maaragtay lacagta u diraan oo xabsiga ku jira, ma ogeyn inay hadlaan inay helaan in kale. Haddii dhalinyaradu ay soo qoraan oo ay cabasho soo qoran, runtii waxaad arkaysaa in ay tahay hooyada keligeed inay markaa ay socoto oo aabuu aanu meesha joogin. Marka arrimahaas oo dhan waxaan jeclan lahaa inaad bal aad isoo wacdo. Haddii cunug uu ka xiran yahay dhibaatada kala koronta intii aad meesha ku jirtay, dhibaatada uu xabsiga ka sheekanayo, iyo adigu laftigaaga maxaad ka qabatay, ma u sheegtay ilmahan aabihii dhalay, ma u sheegtay community adiga markaa ka tirsan tahay, tallaabo ma ka qaaday? Runtii waxaad moodaa qofka Soomaaliga inaanu dadka Soomaalida qiimo lahayn markii uu xabsi galo. Bini'aadanku yacni dembi wuu galaa, laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan inaynan ka daba tegin. Waad arkaysa in markaa hooyada keligeed inay ka daba tegeyso. Way jiraan aabayaal runtii ku dadaal, laakiin inta badan anigu arkay waxaa ka daba tagay waxa weeyaan waa hooyada weyn. Ma jira inankaagu ama inantaada inay kuu sheegtay waddankan populationka waxa weeye waa 58,000 weeye, laakiin 3,999 oo keliya ayaa dumaraaday. In ku dhow 4,000 in ku dhow ayaa dumarka. Inta kale waxaad arkaysaa marka raggu inuu ka criminality badan yahay dumarka, taasoo ku tusaysa marka in boqolkiiba aan dhaho 2 ama 3 ay dumarku ay dembi galaan, meesha 97% ay raggu ay gelayaan. Ma jira arrintan miyay ku qosaysaa inankaagu inuu xabsi ku jiro oo xabsigaas uu dhammaystay oo uu weli maaragtay uu xabsiga ku jiro, ma jeceshaa in Soomaaliya loo diro? Maxaad is leedahay ka qabo inanka ama inanta meesha ku jira? Runtii inta badan gabdhaha kuma dhacaan, laakiin wiilashii aad arkaysaa in ragga qaarkood ay 10 sano at least 2 qof ayaan anigu hadda ilaa hadda anogahay oo loo haysto IPP indefinitely
public protection waxa la yiraahdo looma ogol dadkaas inay dibadda u soo baxaan runtiin waxa looga baqayaa dadka nabadgelyadooda sidaa daraaddeed ayaa qofka meesha lagu hayaa inkastoo David Cameron laftiisu uu hore u sheegay wuxuu yidhi qofka madow waxa ay runtii ay likely ay tahay oo la hubaa in qofka madow in long sentence la siiyo marka ay noqoto qofka caddaanka taas waxaa yidhi David Cameron marka waxaad arkaysaa halkani sometimes dadku inay xanuun dareemayaan inay cadaalad darro weyn dareemayaan hase yeeshee wixii ka hadli lahaa ama wax ka qori lahaa runtii soomaalidu inay zero percent inay tahay there's only one guy oo la yidhahdo Xamza Awoowe ayaan arkay qof warqad u qoray wasaaradda cadaaladda ama wasiirka cadaaladda waddanka UK oo weydiiyey inta dhalinyaro ee soomaaliya waddanka ku xiran dhaqaalaha ku baxa iyo xabsi inta sentence la siiyo that's the only guy aanu hadda aan soomaalina totally waa waddanka UK oo lagu qiyaasaa at least inay joogaan 300,000 ama 400,000 in hal qof uu uu raadiyo dadka soomaalida xabsiyada ku jira runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo taasaana keenaysa inuu adduunka aynu ka nahay haddii ilmahaaga la xiray oo aad ogtahay ama uu sugayo xabsi war jeclaan lahayn in arrinta aad nala qaybsato ama aad aragto in inankaagu ama inantaadu ay cadaalad darro weli ay xabsiga u fadhiyeen at least aniga intaan maanta ka warqabo at least laba raga ayaan ogahay oo loo haysto IPP taasoo ah indefinitely public protection also insha allah waxaan rabnaa barnaamijka insha allah inaan kusoo qaadano dilkii magaalada muqdisho maanta ka dhacay oo runtii aan doonayn insha allah at least waxa leh lix qof sida ay sheegayaan wararku meelaha qaarkood ka badan ay sheegayaan in magaalada muqdisho maanta qof isqarxiyey in lix qof ay dhimatay ilaahay waxaan leena lixda qof allah u naxariisto marka taasuna waa mashaakilaadka weli soomaaliya haysta oo ah in bulshada soomaalidu ay runtii ay ka bixi leedahay dilkan foosha xun ee ka socda magaalada muqdisho oo weli la joojin layahay maaragtay ismiidaamintan ay dhalinyaradu ismiidaaminaa insha allah koley dowladdu wax badan ayay ka qabanaysaa laakiin aanu soo noqono barnaamijkeena caawa ma jira qof weli loo haysto oo ilmaha ka mid a oo loo haysto IPP IPP waxaa soo saaray David Cameron waxaa soo saaray Tony Blair waxaanu ahaa markaa ninkii wasiirka daakhiliga ama Home Office ka haystay ee la oran jiray David Plunkett ayaa soo saaray legislationkana sharci laakiin waxaa xugmiyey baarlamaanka ayaa in dadka qaarkood in ay xabsiga ku jiraan runtiina sidaan caawa idiin sheegaya hal qof oo keliya ilaa ayaa ka qoray marka sidee ayay ku dhacaysaa in dadkaasu ay iska fadhiyaan meeshaas oo cadaalad darre u fadhiyaan oo annagu aanu iska daawano xanuun ma kugu haysaa arrinta iyada hadday kugu hayso aynu caawa wada qaybsano laynka soo gal runtii dhalinyaradan aan maalin walba ka hadalno ee ah in ay xabsiyada kusii qulqulayaan in ay maaragtay ay waalidka waxba ka maqlaynin runtii waa xanuun waalid badan ay soo food saartay dhalinyaro fara badan ayaan ka fakaraynin inay naftooda wax u bartaan dhalinyaro fara badan ayaa runtii guidance haysanin runtii waalidku way dadaalayaan labadaba sometimes waxa arkaysa hooyada keligeed inay tahay laakiin arrintan dhalinyaradu xabsiyada kusii ay kaciso ma arkaysa xataa bulshada intay meel isugu timaado in xabsiyada waxa koos garaynaya waxaad arkaysaa every single day inan yar oo poliiska oo soomaali uu haysto ama in lagu haysta area aan loo ogolayn inuu yimaado ama waxaa lagu haystaa inuu offender yahay midi inuu wato ama in lagu haysta drugs intaba jidka markaa maraysa waa arkaysa oo poliiska ilmo yaro soomaali ah oo markaa garbaduub u xiran oo su-aalo la weydiinaya meelo badan oo london ka mida oo runtii ay taagtaagan yihiin ama waqtiyada salaada ha noqoto ama waqtiyada iskuulka ay ka yimaado waqtiyada maqhribka oo kale inay eriyadaa taagan yihiin waalid ogna aysan jirin marka dhalinyaradu inay ka faa'iidaysata ayaa la rabay oo ay maaragtay maasha allah inay waddankan ka faa'iidaystaan ma dhibaato ayaynu ku haynaa waddamada aan maanta joogno dhalinyaradu dhibaato ayay ku haysaa sad la socotaan qofkii keliya ee waddankan la doonaya in xabsi lagu hayo waxaad arkaysaa
in qofkaasi inuu bixiyo in lagu bixiyo oo ay dawladdu ku bixiso lacag ku dhow 4,000 ilaa 4,900 oo pound one person. Hadda 5,800 oo laayo qof walbaba lacagta ayaa baxaysa. Imagine imisa caruur oo Soomaaliya ku jirta. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin ilaa 400 ilaa 500 oo dhalinyara. Laakiin imagine every other day, shanta maalmood aan soo dhaafno, xataa sabtida laga yaabaa inay dhacdo in maaragtay in xataa la xiro. Marka sidee ayaa looga hortagaa dhalinyaradan xabsiga dul fadhida, xabsiga adeysa, sidee ayaa looga hortagaa sidii loo joojin lahaa dhalinyaradan Soomaaliyeed ee runtii maalin walba mushaakalku halka uu ku haysto. Ma hooyooyin keliya arrin u taalba, ma arrin u taala bulshada Soomaaliyeed ba, sidee ayaa la qabsa? Haa, halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaalo. Walaal, ku soo dhow barnaamijka hadaa dhegaysanaysay. Walaal, ku soo dhow, waa ku dhowahay walaalo. Miyay jiraan arrinta hadda ka sheekeynaya ilmo ka? Walaal, kaasay haysataa. Waaye, bal looga sheekee. Walaal, waxaan deganahay magaalada Safiis baan deganahay. Waaye. Walaalayga faadina la yidhaahaa. Waaye. Telefishinka iska gaabi. Ay, inaan gaabi. Waxa la xiray nankayga 2005-kii. Haa. Ayaa BB-da lagu xira. Ay, BB-daas uu xiran yahay. Haa. Walaalka waa xiray mana noola mana dhihan. Waaye, xaguu ku xiran yahay? Sheffield buu ku xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay Doncaster magaalada la yidhaahdo. Doncaster. Okay, waa qaana Doncaster waa qaana. Imise ilaa 2005-tii buu xiran yahay? 2005-tii buu xiran yahay. Waxa lagu Soomaali buu dhashay, in lay ka hayo waa la diiday, in wada caawiyo waa la diiday. Okay, arrintaas waan wadnaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan caawo telefoonkooda waan ka qaadan doonaa, bal ka sheekay intaad u tegaysay wax dhibaato u meesha ka sheegtay. Odayaan maanta u tegay waxa uu ii sheegay in cuntada xabsiga markii uu ku jiray uu runtii cunto aan la siin jirin oo hal mar wax cuni jiray. Inankaawa ma kuu sheegay dhibaatada meesha ka haysata? Dhibaatada meesha ka haysata waxa weeye waxa weeye isba way ka haysataa, cuntada way ka haysataa, dagaal buu ku haystaa, intaa waa la isdilayaa, waa la dilayaa. Dakhara nin baa dilay, dakharaa laga jeexay, wax badan baa haysta inankayga. Waa intaa u tagaysay marna dacwo man bilowday oo dadka meesha jooga bulshada ma u tagtay, masaajidada ma tagtay, ma arrintaa ma soo bandhigtay, mase waad qarsatay? Maya, waan qarsaday, waxaa soo bandhigin. Arrintaas aad qarsatay ayaa dhibaatada keenaysa. Arrintii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa. Diyaar ma u tahay markaan inaan dhexgalno? Waxaa ii qabanaysaaba diyaar baan ahay. Okay, diyaar diyaar aad u tahay ama in la dhoofiyo wadanka? In la dhoofiyo diyaar u ahay. Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaaga waxaad ugu tiri Faadimo? Faadimo Nuur baan leeyahay, Faadimo Maxamed Nuur. Okay, Faadimo Maxamed Nuur. Walaalay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah inaan kooban u tegi doono, waan kusoo wici doonaa telefoonka bal ninka adiga u dhiib. Maxaad ka codsanaysaa marka bulshada Soomaalida? Waxaan ka codsanayaa inankaa in layla caawiyo oo i caawisaan. Bliis wulaadibayahay imika wuu isku booqay. Bliis, waxaan galay in lay caawiyo. Okay, Faadimo, aad iyo aad badma ilana waa layga dilay. Ilana waa lagaa dilay? Waxaa la dilay bishii tobnaad sanadkii 2016-kii. Kuwii ilankayga dilay waa meel ku xidhan. Inaan kasoo bedelna ayaan ku dadaalayna oo ninka adigaa meel kale transfer loo sameeyo. Xaq baa u leedahay nimankii wiilkaaga dilay inay meesha kula geeyo oo wiilkaaga kale meel ku dhexlaa. Runtii xaq ma aha. Adduunkan ogaada maam aday laftigaaga Faadimo Maxamed Nuuray ama dadka Soomaaliya ha ogaadeen, haddii aad awoodo inaad qori kartid waxa dadku isma caawiyo. Dadku isma caawiyo, xafadeeda xafad dadka caawisa baa. Waaye, masaajidka hadda waxaa noo sheegtay inaadan adu arrinta qarsatay, marna ma isku dayday inaad adigu xaafadda masaajidka aad geyso dhibaatadatan? May marna ma geeyo, iyo cawarkayda ku haysta. Arrintaas xanuun bay kuu keenaysaa. Waxaa lagu baahnaa inaad noqoto sidii wiilkaa loo sadayn lahaa, ama lagugu dhoofin lahaa inaad gasho. Necessary maaha inaad ingiriis ku hadashid, laakiin afkaaga wax ku qori kartaa. Dadka hadaad wax u qorto, aad bulshada istaagto, haddaad laamiga xista aad istaagto, dadan baa kuu soo leexan lahaa. Saa ma ogta? Waa run. Marka Faadimo, runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Insha Allah, Sheffield waa kugu imaan doonaa haduu Ilaahay raalli ka noqdo. Insha Allah, waa inaadii timaadaan. Aawisaa, Insha Allah, telefoon nambarka waxaad u dhaafaysaa
farsan yaqaanka ee program soo dhameen insha Allah waxaan soo wadaanaa insha Allah insha Allah aad iyo aad baan mahadsanta runtii ulujidaneena is about awareness you know in dadku ay noqdaan kuwa baraarugsan hooyada kaligeed gurigeeda joogta meel aad dala Sheffield I believe waa magaalada afraad ama magaalada shalaad ee wadanka UK wadan meshii industrialku ama revolution ki industrialku ama warshaduhu ay ka bilaabeen Sheffield runtii dad badan oo Soomaaliya degan waxa runtii caab ah oo runtii wax laga xishooda in qof kale ay ku jira salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh jacayl walaal aniga waa ila ku garanaysa oo liiraahdo Nurta yes walaal wartu ku soo roo wa aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh jacayl walaal waa ku maqlay walaal waa ku maqlay haa haa walaal waa ila ku garanaysa oo Nurta liiraahdo inana iga xiran meeshan goob ofiska waaye walaal home ofiska haysta mar walba taleefanka garaacay taleefanka cid qalaalaysa mana yaraar ay haysta waaye community aad u tagay community waxay dhaheen waa sidaan taleefanka idiga qabanayso qolada home ofiska in goosha ku yiriideen xolada lagu geeyay waa lagu idinayaa marka hore aan ka imaanay waaye marka wax caawinaadaan u baahanahay si aan in guud xariiro oo meesha gelinaa loo ogaado oo waxay ku xukumeeyaan ogaado waa wareersanahay bilqal u raaco iyo meelaha aad midna ma garanayo goobta kugu dambeysay marka ina aragtidiisa ama aad maqashaa ismaqashaa aniga aragtidiisa cunugan in soo galaha uu ahaay dhowr mar la digay dhowr mar la xiray marka dooro bilood xirnaay waaye ana hadda goorma aragtidiisa aad saragtaan ama ismaqashaa goorma kugu dambeysay wallahi ismaqal bil kohra isuu kaana dambeysay horta in bil ismaaylaan maqal in bilka badan taagan u malaynayaa because waye bil kohor waye bil kohor marka ya in soo hadda xirnaabaad leedahay inta xirnaan in sheegi karta aad ila wasi xiran yahay muddo 3 bilood xamal hadda waa ku jiraa meesha waxay leeyahay waxaan u celinaynaa hoola baan u celinaynaa haa hoola baan ku qasada waa isoo lacay wuxuu yiri hooyo hoola la celinayaa waxay xukumeen 8 bilood waxay ugu dhaheen hoola ku soo dhameeyso haddii kale halkan ku dhameeyso marka marab uu yiri inta ku xirnaado in hoola la geeyaa raa aanan qadsaday okay marka halkaan ducada laga geeyay cunugii halkaan waxa ku xukumeen waxa ku haystaan mid ma aqaano lacalada wax telefoonka ka qabanaya ma jiraan okay telefoon number ka dhaaf insha Allah xabsiga lama geysan insha Allah iyo hadda ku dhaafi telefoon number key okay halkaan waxaan ku aniga si fiican aniga ku aqaano walaal waan ku raadiyay oo kugu daalay ina saxariir waay telefoon number ku xasiin isa fursad miqaan insha Allah khair Allah kusii noorto hay okay wa qofkii labaad runtii meel uu aadala ilmiisaas ay u xaran yihiin qofka daan laga daba tagin oo warqad laga daba dirin looyaradu lacagtooda qaadanayaan markay lacagtooda qaataan dad badan oo Soomaali waxa aaminsan looyaradu inay wax qabanayaan looyaradu maalintaas ay lacagtooda qaadanayaan centriskay tagayaan saasayna kaaga tagaan dhibaatada dadka Soomaalidu haysata taasa u weyn ee muhiimad waxa weeye in waalidku ama organization inuu jiro oo marka sida hooyada Sheffield joogta iyo hooyada halkan joogto kale in dawladda la xiro campaign kale waxaan wadnaa dadka qaar kood inay Soomaali inay ku noqdaan in rabaan marka cadaalad daradan tirsanayno hadan least number of people aan helno hooyo iyo aabo ama hooyo kaligooda socota oo dooni sida hadda idin sheegay waaniga anoo aabyaal ka maareeyo waxba ka sheegayna hadana arkaysa laba hooyo inay soo waan waxaan jeclaan la qofka dambe ee soo baxa inuu aabo noqdo oo arimaha ka sheekeynaa runtii ragga ma liidayo laakiin in aan kaalinta gabnay ayaa la moodaa aday noqon lahayd daryeelka caruurta waayo caruurta Soomaalida maalin walba looga ay ugu siisaqayaan ama ay u galeen xabsiyada waayo loola ayaa community isku xiran meesha rabta landska baa la sheegtay dil rabaa I don't mind maxaa loola ayaa xataa qabiil ilmihiisa maaragti dhalinyaradooda ilaashay kulli Soomaalidu waa failure waxay failure ku yihiin sida Soomaaliya maanta loo yiri waa failed state ayana adarkaysa caruurteeni inay failed iguna sulado qof kale ayaa leen ku jiraan maleena assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu alaykum okay qofkaas wuu ka go'an rajaynaa marka ilmahan Soomaalida maxaa ku khasbaya inuu waxbarashada tuuro inuu san shaqo aadinin inuu qof adag noqdo inuu salaadada kan waayo inuu environment uu galo oo runtii
بأذ كل جد ما بعد ما إنسان community cohesion وحيل له إن أنا سيدي political politicians كأي نوع قيمين lands نوع قيمين إن أن هيدا بسم الله عليكم السلام عليكم السلام عليكم ما مركب السلام عليكم والله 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 أولك السلام الله لكن وحال وحال كل شيء يا قلدين الميديا يكتف في يدا يدا عدو إن عددك شهر الصوماليين بين السيدي ولالك أسوى عريسيان لقيا با تلافكا وكاكو هاي مركا وحان رجيننا إن شاء الله أبيالك إيو خويالك إن شاء الله بل إني كود ذالان in ilmaha Soomaalida aynu ku dadaalno at least conference ama meeting in xafad walbi ay ka hadasho hooyo haday dhibaato soo gaarto runtii waan ogahay meelo badan oo community Soomaalida jiraan rag shaqeynaya iyo dumar shaqeynaya oo fiican ba jira ama magaaladan han qoto ama magaalooyin kale han qoto in hooyadaas ay la xiriirto in hooyadaas police ka la xiriirto in hooyadaas qofka MP ga at least wax kala da qaban weeyso oo arintu ka wareerto qofka MP ga xafadada ka member of parliament qofka adigu ma tala xafada ina u tagtid oo jiraad inankayga baa laga xiray ee waxaan mana garanay wax loo xiray waxaan doonaa MP inaad ii soo gaato inankayga meel ku xiray MP gu wuxuu ku sameynayaa in wasaaradda cadaaladda oo email u diro dad jawaab ay soo siineen cunugaaga meesha ku xiray dad waxa laga rabaa adigu inaad marka u tagtid een dhalinyarada qaar kood inkastoo ay runtii aad u adag tahay xirirkooda markay xabsiyada galaan dhibaatooyin farabadan laga kulmo taas way ka mid tahay in aanay waalidka u soo jawaabin uu hooyada laga yaabay in wax weydiiso u dhaho $20 ii soo dir £20 ii soo dir ama £100 ii soo dir ama suweel ii shaar ii soo dir laakiin alaabta loo diray kama soo jawaabayo oo ma oranayo hooya waa mahadsan tahay alaabti waan heray hooyadina markaa kama daba tegayso nin odayan maanta u tagay wuxuu ii sheegay in lacagtii loo soo diri jiray iyo wixii loo soo diri jiray nimanka gaadka ee jooga xabsida inay qaadanayeen arinta balse faan u dhageystay inaan maanta la kulmo wuxuu ii sheegay in lacagta iyo dharka loo soo diro nimanka gaadka ay qaadanayaan anigu meesha ma joogin laakiin arintaas uu ii sheegay qof kale ayaa leen ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu diaala waa ku salaamaa farinta markii boqolka hooyo soomaaliyeed ee london kaas oo waxay waa ku salaamaa maseedo baarakallahu fiik horta marka ugu horeysa insha allah bilkan waa ku hambalyeynaya diaala hadda waxaan maqleynin odayga kusoo waxay isaga caraysan waxaa moodaa dadka soomaalidu inaysan ogolayn runta in la sheego oo laga hadlo xaqiiqada laga hadlo laakiin aad iyo aad waxaan kuugu goorinda aad baad u dadaalaysaa maxay tahay ducaalow aad baanan ka kuula socdaa maxay tahay telefishinkan kalsan aad iyo mar kasta waxaad ka hadashaa arrimo xasaasiya in maxay tahay soomaali isku xiran la helo bal sida hadda aad sheegtay hadday soomaalinimo isku la-aan xitaa laanlaanka iyo gobol gobolka iyo waxa ay sheegtaa xitaa subaxa xitaa wax dan dan ummadeed iskula xiran midka wax sheeganaya ama leer ha sheegto ama laan ha sheegto dankiisa ayuu ku wataa mar wax ka fekeraya war ummadda tan meeshaan qurmahan joogta in ayagu ay dareemaan wanaagga islaansanaya iyo wixii isla daynaya iyo wixii isu soomaalisanaya oo kale oo bal horta gudaha waxaa jooga faraha intay ka qaadaan dadkooda jooga maxay too dalkan maxay too westerlankan jooga oo dalka dadkan la maqan inay intay isku xirnaan dantooda iyo maslaxadooda iyo jiritaankooda ay maxay too ka fekeraan waayaku looyara u qabsadaan waa hulihanna u samaystaan oo odayaal ka taliyaan waxaan kaa codsan lahaa adiga iyo nimanka kaleeto ma taqaanaa wax fahmahaya in dadkan xitaa yarfadguuraan isku xiran dad ummad isku xiran ayagoon isugu xiran qamiir oo dad isugu xiran oo siyaasada qashinkaay ka migteen maxay tahay nolosha isugu xiran ee ummadnimo iyo soomaalinimo iyo alla kacdisa isugu xiran bicaadow in la helo oo la raadiyo ayaan maxay tahay ku goorin lahaa oo gaar ahaan kugu sii goorinaa nin firfircoon bata nin dadaalayaa tahay insha allah markelin in la helo 4-10 adoo kaleeto aad dadaalaysa oo agoonyaha loodayle oo iqyaar le oo maxay too maxay too caaqil le oo dad ummad wax dareen ummadeed le dareen ummadeed le alla ka cagsina waa dhameeyey ducaalo insha allah aad iyo aad baad u faahfantahay waa hooyo soomaaliyeed way maaragtay
وين نقول بابنيس إن شاء الله قف قلا يلا نكجرا وملاينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قف قا كلا مكوا والله يا رنتي عدنا رك سوماليا نهاي رنت sometimes قف قا على ري رج رنت ويكل حسا بناء عند كقالت كوكلا إلهي من قلدمين القف كان جانس كنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أول شيء حاجة ماذا سوايزا والله الإنجليز كان قاعد سوايا وايا تي في جيم كان صورة فلسطيني قرط دان تايدو باها هنا نحرن وايا هنا باب محايا هيدا قرق يتوقع لكن محايا هيدا دوتنا هيسو شرع جيسي وايا لغاية نقضي ها دولة دا كلا نقضي دولة دا كلا نقضي محيسو قيا أمريكا أمريكا وحبوبا ما هيستو قول يسكت شو ذا وح محي هيدا يدو نرش يسي أما شقدي يسي وح الله عليه وح محي هيدا يدو قبسن كلامه شرتو ما بريتش بو هيستي بريتش بو بريتش بو هيستي وعرنا لو يسكت قبل كذا لكن ده قول جو شو ذا وح محي هيدا يدو عاد يسكت شو ذا يدو هيستا من اللي ده جاي هاي وش شو ذا لكن وش ما هيستن ده سرع كيس أما وكل شقته جلا أما وده وح قبسن لها فريدم كيسية وش يسي بنا هيستن إلا مسوق إلا مسألة هيستي تعلم كم تعلم ده هايستي؟ أوكي. بوعد سنرجع. ما عقوم حي؟ حليمة إسماعيل بلايرة. حليمة إسماعيل. بوعد سنرجع بل إن شاء الله. وارين قارة. بل أردت علفتي إذا وأكون حظي إن التلفون بكرة. فرصة ميقان كأودي بس إن شاء الله. بل وحنا كخبر كرنو. أيان الله يرعي وحنا كدوينا سجنا. إن شاء الله. بل وصور حظي دونا. التلفون بكرة تقول نورنا في إن شاء الله. أي هل ساعتك قرط كله وكسب حياة؟ بس واي إن شاء الله واقص وعدنا دي اللي رأي لكنه. لبعدين قدرت كسر مال درنتي ما عميدل كان عن كوكو بكرينه عاو كلي اللغات ذكره. صار عاو يدي شيء جاي. There's only one man, one person, or Somalia, only رادو حمسة أووي. أيا UK أردن. In terms of thousands أيا كسر بحي. I can, I believe, ten of thousands or the Lira Akaso Bahri, Jamala, wouldn't get in Greece. There's only one guy, or Arintan prison, and during the English, we did Taz Ea Kutusesa Taya Hakutusesa, in Bulshid Somali, the Runti, have a way in Kasari, and in Bulshid Iwad Shakaya. There's only one person, Umadas Hagabi Horomarka Gari Samarka, Meshua Halkov. و حكوا دينا الدولة دنا إنجليزكا إم سقف أو صومال أي حبس كجرا. أبغى قف كنا عن لينك السين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا ولا السلام عليكم. أول القسم دنا يا. ها وكجرت وكجرت وهم خلينا. مركب ويرك استوديو جو ملاعب يعني سادين كذا. لا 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 هذا استوديو قف كي استوديو في التي في قالوا قطار ولا قدر يسرع. ولا نحن هي. هلا إن هون كمك لهاي ولا واحد دون هاي أما لا حول شو أطره وهاي صوب عليك هاي صوب على ما عمله يسمع هاي صوب عليك من شاء الله إلى هذا ما حشان الفيري أنا يدعى لي دا نمت وحيدا حلينا لي دا زارا لي دا حتى ما عقفك وكبر جرينك زارا لي دا أبو ديك no problem لكن هاي صوب على اللي في عينا إنا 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 ترى على ما ولي إلى هذا وهاي هاي صوب على وكوك هاي صوب على كسر وأنا حبسي بقول كي جالي. وايا. هذا كورة دلني يرى استا سبع راعين بالله دوالمي مديبة أكسيدنت وغدا عدين منك أكسيدنت وغدا عين وودنتي. وايا. وعلى حكومة شر الله بنتنا الغفور. وايا. كدبنا واحد عدي تركي ويركدل عن كدل مي أنا واحد وعنا إنا أحنا إسلام يقود من إسلام هو في ماذا؟ وايا. كدي لا واحد رين واحد وحرين هاي دولة بوحرين. وايا. بس أردن كاس محانا وكيف طبعاً كرا إن لود شو ودن كن لود جيو تركي أنا قد إسلام هاي إن هاي ديا كلا قادنا ديار أم هاي شينان ديار أم هاي أردن كاس محانا قد خبنا كرتان. وأرما أرما دين إن شاء الله أنا رح كخبنا وما صنت هاي إنك صنت على الله وأنا كده يا محا محلي محرسي مذوني ده لكن هو حليمو أخيرا حليمو أوكي حليمو ولا واحد سمين نسا واحد سمين نسا فرسمي قابة قرار فريق عداو محمد عداو أدوات تقيسا
ee hawsha markaan ka baxno ku soo wacayna waxa dawladda UK hadda ugu gurub jirnaa insha Allah ilaa dhowr dhalinyaro oo xiran oo qaarkood 30 sano ku xiran yihiin baan u haynaa qaar 50 sano ku xiran yihiin qaar 20 ku xiran yihiin marka intii ay meeshan ku xirnaan lahayn haddii qofkaasi uu doonayo waxaan rabaa number ama 10 ama 15 inaan isla raadino dadka dawladda ingiriiska aan u bandhigno halkii qof ee dawladda ingiriiska xabsi ku hayso wuxuu ugu fadhiyaa £50,000 qofka security ilaalintiisa bay dawladda ugu fadhidaa iyadoo la ilaalinayo iyo dhaqaale intaa leh qofka inay ku baxayaan marka waxaan rabaa inaan dhahno culayskii inaan ka qaadno oo dawladda soomaaliya ay qaadato marka madaxweynihii soomaaliya hadduu ilaahay iraado markaanu ilaa 10 qof ama 5 qof isku halno madaxweynihii soomaaliya waa noo diyaar inaan halkaa ugu dirno dad dawladda ingiriiskii dawladda soomaaliya inaan isku xirno dadna dhalinyaro la dawal laga wada saaro waa xabsigooda ilaa ku dhammaystaan 100 way uga fiican tahay qof soomaali ilaahay ilaahay ha idin kaalmeeyo waa dadaal waheysiin ilaahay subxaana watacaala maalinta la qaawan yahay ilaahay waa idin kaga baryaya inuu ilaahay ibaarate kuwi wejiga ilaahay arkay inuu ilaahay idinku daro waan dhibannahay waa la soo maama aad iyo aad baad umaadsantahay arrintaa laftigeedana dee haddii soomaali ahaan lahayd wuxuun baa laga sameeyay laakiin dad shisheen ugu jirnaa arrin aan idinla qaybsan karo baan idin sheegi doonaa waxaan rajaynayaa inaad xaliimo in maaragtay wiilkeeda uu 25 sano ku xukuman yahay inaa iyadana aad maaragtay cadaawo inaad ka qorti insha allah aad iyo aad baad maamu u maadsanta adduunka aan joogno is about don't hide your problems mothers and fathers please why the barrier dhibaato hadday idin haysataa qarsanina mushkiladda dadkeena soomaalida haysata waxa weeye haddayna ognaa inta dhalinyaradeena criminalka waddankan ingiriiska adin sheega 7852 ayaa dadka dilaagaya waddankan maanta u xiran waa 7852 ayaa waxay u xiran yihiin dadka dilaaga waa waddanka ugu sarreeya ee dadilka ugu badan markii loo eego wadamadan Yurub oo dhan raadiye internetkan maanta ka akhriya marka waxaa loo baahan yahay bulshadan waxaan nahay ingiriisku waa wadanka ugu badan markii laga reebo wadanka la yiraahdo markii laga reebo wadanka Russia la yiraahdo waa wadanka ugu populationka badan prison population waxaa la dadka xabsi ku jiro waa wadanka ugu badan the whole European countries oo dhan France, Germany, name it midka Arabtid. 28 wadan ay ka koobnaa Europe, wadanka kaliya ugu badnaa ayuu ahaa population in ay joogaan. Runtii dadka qaarkood ay ku jiraan more than 15 years, waxa la yiraahdo IPP. IPP waxa la yiraahdaa indefinitely public protection. Taas oo macnaheedu yahay in qofkan lagu hayo, xabsiga lagu hayo. Arintan David Cameron waxa uu ka sheegay, waxa uu yiri qofka madow waxay u badan tahay in la siiyo waqti dheer inuu xabsiga ku jiro taas waxay noo sheegaysaa markii loo eego qofka cad ee waddanka UK baan ka hadlayna I'm not talking about France I'm not talking about United States nowhere waxaan ka hadlayaa halkan marka waaye dhalinyaradeen aan ugu ogolaanaynaa every single day 15 20 ayaa every week la xukumayaa think about it 15 60 haddaynu every month aynu loose garaynano 60 dhalinyaro kamid haddaynu every month aan loose garaynano this is a we are a big trouble laakiin tv ka hadlaya ma jiro tv da waxa la soo saaraya somaliland puntland jubaland land ii sheeg waa loo sacbada sacbada arkaysa laakiin weli ma arkaysid qof laanka ka socdo oo inaan laanka reerkiisa ku yimid oo waxay u qabanaa you will never see it never aniga weli ma arkin nimankaan laanyada sheegan oo islaanta miskiinta ah oo aan qabiil lahayn oo kaligeed socoto oo waalida ku jirta wax daba jooga inaysan jirin ama nimankaana hay dhegaysta ama yeesan dhegaysan this is the problem of Somali men and we need to get a stop this arintan in dumarka soomaalidu ay kacaan necessary maaha inaa english ku hadlaysid waxaa muhiima in hooyooyinka ina xataa samaysataan wax la yiraahdo prison group mothers yeah prison group mothers hooyooyinka maaragtay ilmahooda xiran yihiin haddaad samaysataan oo aad iswacdaan oo meel isugu timaadaan oo wada buuqdaan at the end of the day waxaa gaari laydin oo imbiyidina ka gaari laydin in ilmihiina laydin sotaa laakiin hooyo walba marka loo sheegsho cunuga 20 baa lagu xukumay wiilka tamaa maqlaysa 30 baa lagu xukumay maalintada maqashan 20 baa lagu xukumay oo wixii aanay joogsanayn I think there is we have a problem aniga ragga soomaaliyeed ama ha noqdeen ragga waxbartay
ama ha noqdeen aabayaalka ama ha noqdeen community workers-ka waxaad moodaa sida Soomaaliya loo yiri Somalia is a failed state in community Europe joogana ay noqdeen failed community runtii waxay noqonay failed community maalmood aan inyar idinku tol maalmood waxaan tagay waa festival ay sameysteen qoladan la yiraahdo Eritreanka weega maanta sabtidii la soo dhaafay sabtideeda 22 bisheed wallahi been idin ma sheegay dhalinyarada meesha joogtay ayaa ka banayd odayaasha iyo dumarka iyo dadka kale isugu yimid meesha dadka Soomaalidu ay vice versa hataa kuwa laanka sheegana in odayaal iyo abrad qabi oo guriga ku raagay inay meesha isugu imaan oo habeenka saxbinaan please arintaa waa in laga haro laankan iyo balaayadan la daba joogo aan waxba ku qabanaynin ee markii booliska guriga waxba ku qabanaynin ee ilmaha markii iskuulka la ceyr waxba ku qabanaynin ee aan waxba ku sameynin tribe kan iyo laankan ummada Soomaalidu ha kaareen mid kale waxaan ka codsanaa maamooyinka Soomaalida inay pressure saaraan nimanka masaajidada haysta waa good institution waa meesha bulshada laga hago waxaan u baahanahay in masaajidada culays la saaro maamadaas inay ku naagin gareyso nimanka hadday wax u qaban weysana inay naming and shaming inay sameyso masaajidka waxaa loo dhisay oo badanaa loo dhisay wadamadan ingiriiska aanu joogno wadankana ka hadlayo yurubta kale kama hadlayo in hooyada iyo aabaha in hooyadu ay masaajidka ka hesho in oo bulshada wax taraan qof kale ayaa leen ku jira asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waxa weeye muxibbo waa muxibbo soo dhawaan haa okay north baad digantahay jazakallahu khayr muhibba hadalkaaga wanaagsan laakiin waxaan jeclaan lahaa ragga soomaalida inaad madfac ku toortid inaad qolada culimada madfac ku toortid they don't talk kama hadlaan dhibaatada dhalinyaradan xiran just talk kaliya lama rabo waxaa laba in wax laga qabto every week haddaan been idiin sheega hadii kale bal waxaa tagtaan haro crown court taga every week bal hal maalin taga just crown courtiga oo la yiraahdo haro waxdarkiisa dhalinyarada inta la keenayo waad yaabaysa haddaad fiiris haddaad la xiriirtaan koortiyada kale ee lana ku yaalo every single labo ama saddex ama shan dhalinyara ayaa waxa ay taagan yihiin ay koodkay taagan yihiin aabo la socda ma arkaysid sheekh la socda ma arkaysid community leaders la socda ma arkaysid nimanka laanka sheeganaya oo laan laanka sheeganaya oo la socda ma jiro qabiil la socda ma jiro hooyada oo keligeed oo madoobaatay oo dhibaataysan baa meesha taagan marka ragga soomaalidu iyo ragga oo institutiyada haysta ha xishoodeen waalidka ha la qabteen arrintaana waa arrin seriousa ingiriisku waana dhibsadeen imagine annaga oo soomaali ah haddii niman ingiriis ee waddankeena iman lahaayeen oo bulshadeena ay midii u qaadan lahayn oo iyaga meesha isku noo dul qaadanayna dumaleen waa may iyaga weliba noo dul qaadanayaan everyday ninba xabsi ka reebayaan oo jaanis siinayaan asoo jaamacaddii dhimay baad arkaysa drugs buu iibinayaa asagoo shaqaysa kara aragsa wiilal xunxun oo madow oo madax xiiran buu midii la qaadanayaa isagoo la socda ama gaari drug ku jira buu raacaya ama niman alkoholistiyaal uu raacaya waxbay sameynayaan dadna isagii bisil gala where is the parents where is the communities Where is the marketing leaders? This is a serious problem, brothers. I'm not just talking. Arinta waxaan rabaa in bulshada Soomaaliga qabto. Qof ayaa leey ku jira. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hawla, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ah, codka walaal kor qaad, please. Sida maamada hadda codka kor loo qaado. Way maqleysaan oo maleynaya. Hadda ma maqley? Ha, yes. Masha Allah, wa ku salaameen. Wa ku salaam walaashay. Magacaaga meesha laga soo haysta? Magacaygu waxa yiraahdaa Sahro. way saar xaqiiqada soo saaran walaal la garankaas oo waxaan u soo hadlay inaa horta markii hore ku mahadceliyo adiga adaa mudan walaal ducaale ahaan waxaan kaloo dhihi lahaa dhibaatadan dumarka Soomaaliyeed haysato waa dhibaato runtii aad iyo aad noo guftay waaye hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa magacyadiina markaa soo hadlaysaan ha qarinina ee seetaha u sheega sababta ama qofkii ku caawin lahaa hadaad magacaada ka qasato yaa ku caawinaya waran sheega magaciina sheega qofkaan soomaaliye meesha wuxuu u fadhiyaa inuu idin caawiyo waxaa ku jira damiir dhiig iyo waxaa ku jira soomaali jacayl
marka waxaan dhihi lahaa ducaale ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel walbo tagtid ilaahay albaabka kuu furo soomaalida dumarkeedu way dhibaataysan yihiin rag caawinaya malaha waxaan ka dhimanaba waa aabooyinkii waxaan ka baaba'na waa nimankii hooyo way ku dhimatay meeshaan marka waxaan dhihi lahaa ilaahay adigoo kaleeto oo badan allaha noo soo saaro dumarka soomaaliyeed ha qarsanina cudurraha isku ridinina ee qofkiidan caawinaya u sheega magaciinna oo daba carada aniga saasaan iga dhihi lahaa laalaan iyo hebel hebel wuxuu noo taraaya malaha waa sida uu sheegay wiilkaas wax ay noo taraayaan qabiil malaha waad gubateen waad dhimanay wiilashi wayna dhibeen u sheega qofka islaamka hoona caawinayo waan kuu mahadcelinayaa ducaale adiga aad baan kuu mahadcelinayaa aad iyo aad baan saaruma aad iyo aad baad umahad jazakallahu khayr for your kind words may allah subxaanahu watacaala reward you ana sidoo kale hal jazaa alaxsaan alaxsaan qof kale ayaa lain ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh asalaamu calaykum mahiibad walaal see tahay waa fiicana walaal alxamdulilah walaalo wuxuu ahaa horta abuguuri maasha allah magacaada madax wanaagsan ducaala lagu dhaca wa hooyayaha soomaali dhibaato weyn bay qabaan qeer allah ku siiyo wax weyn baa u haysaa dad hooya waxaa arkay tvgan fiirsanaya oo magaceeda qarinayso waxay u qarinaysana waxaa u arkaa inay qalad taho waxaa meesha ku fadhida oo tvga usoo fariisatay waxaa hooyo soomaaliya oo wiilkeeda ka heran magaalada hadda aan degan oo intaas oo hooyo oo soomaaliya wiilashooda xiran mana sheegayaan way qarinayaan dhibka haasto communityga soomaalida walaalo waxaa way way qarsadaan arrintooda ma sheegaan walaa communitygay u sheegin walaa qof kastay u sheegin adaaba magaca hadda lagaa qarinayaa maxaa lagaa qarina waxaa way qabiil iyo qurun bay u qarinayaan waxaa walaalo qeer allah ku siiyo maasha allah wax weyn baa uhataa hooyayaha soomaali qeer allah ku siiyo insha allah taas taasna kuwa insha allah ada fara badan baa kusoo xariya wiigi waa list wiigi waa naga dhig laba jeer aa soo fariisato hooyo waxaa jira wixii qarsanaya inoo guraha ku haasa wana aan sheegaynin waa maasantahay walaalo intaan baa rabay inaan kuwanaga ku siiyo ninkii ku hanaaqsanaana waa maqlaya hadalkiisa ilaa si fiican waxba muu sheegay lakin ma hanaaqsanaa waa laga garanaya telefoonka aad iyo aad walaalo meesha ka wada insha allah qeer allah ku siiyo magaceygana sahra waaye guri inaan ku dhaho baan kusoo lacay qeer allah ku siiyo amiin jazakallahu khayr walaalaheyka qaaliga aad iyo aad baa maadsantay lakin dhibaatada jirta qof kale ayaa lain ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ducaale yuusuf salaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu walaalkay soo dhawow ninka ragga waan soo dhawahay waa magacaygu waxa weeyaan maxamuud cismaan waa maxamuud ku soo dhow walaal ayo waan la socdaa laakiin tii waxaan leeyahay hortaa jisaga maa khayr ilaahay akaa jisaayas iyo si fiican baad idinaalaysaa sidoo kale akhi haa ila dhammaana ka soo hadlaya waana mahadsan tahay abaa mudan akhi waa halkan anugu de waan ka xumahay maaragtay dooni maaragtay waktiga jooga iyo maaragtay waa runtaa yacni sida loo kala qaybsan yahay iyo sida halkana waxba tan loogu hay waan ogahay inase guntiga dhisha layskaga dhigo la midooba ayaa weeya haa marka nin aamel makaan waa aamel maaree ruma nahay ayaa ku xiran switzerland dhalinyarkiisu horta hiitay ahaa isagoo iska jooga sharciga la siiyey unbuu meel masaajid uu tukan jiro unbaa laka qabto masaajidkii inta laga kaxsan yahay qaar carabo ayay iska xidhan yihiin ilaa maga shan bilo waxaa wax lagu haysto ma jiraa waa laga shakiyay u laxayaa waa qoladii ma tukatay masaajidka waa midka shakin weli waa xidhan yahay wax uda weli waa saas oo kale wax u dacwoode iyo wax de weli wax daba gala ma hayno okay maxamuud waxaad samaynaysaa bal the only way we can do ani koley haddii una maqlayo qof for example switzerland jooga insha allah bal waa raadin doonaa waxaan jeclaan lahay bal numberkaa maxamuud inaad noo dhaaftid safaarada ayaanu la hadli karnaa oo aan rashar saari karayna oan warqada qori karayna aan dhihi karna raggaa saxra waxaa loo daaya laakiin ninka dacdiisa magaciisa gurigu degana meesha ugu dambeeya adigu meel u degenaa ilama isha suad baa lagaaba ihahda adigu laakiin ti gurigii garan maayo balse waan raadin haddaad su-aasha magacaagii dhaaftid waxaan isku dayaynaa qofku waxaa loo baahanya waktigu dhashay iyo meesha uu deganaa iyo magaciisa saddexaad intaa haddii raadin kara magaciisa saddexaad waa la heli iyo waktigu dhashay waktigu qorta garan maayo daaba baa wakti kalu qoraaya laakiin ti magaciisa waan soo helayay waktigu dhashay waktigu dhashay laakiin ti magaa hadduu magaciisa horayahayna waynu arki hadduu magac kala qortayna bawaa lagu waa laakiin ti
been idin ma sheekayo hadii aad doonayso meelaha kraan koortiga ee wadankan balbooqasho 1 week fasax qaado oo mar waxaad soo fiirisaa in aabe uu hooyada la socdo hadaad soo aragtay in hooyada aabe la socdo been loo baara I'm telling you this and this is a serious Tony Blair wuxuu dhijir markuu bulshadiisa wax ku arko waa ninki prime minister ee wadanka soo maray community ama country wuxuu dhaa we have got a serious problem Prime Minister says we have got serious problem. Somalia, we have got a serious issue. Arintan waxay u baahan tahay laan wax hukoomad taraayo. I'm telling you tonight, no matter type ka tahay, no matter nimanka politicianka ee maalin walba lacagta iyo waqtiga lagu bixiraa. Ilmahaagaan bal al arag nin laan ah oo aad ku qabiltiin oo maalin ku raac. Find hadda maalin soo asho £1,000 baan bixinay. One day nin qabiilku oo nimanka laan ku oolaynaa sheegay. وانتو مالنكو صور رعان كل شقينا you will never see it مركا صاحبي البرامج كرمي بان ليلي هاي كدال بان ليقا باقا يا رونتي آديات بان إذين سلامي هو يوين كدم ديبك الله كقاضو كو حرن الله نو صفو ذي لكن هالكا اني كتغا بحوين كالتن تي في انا صو عدان او رق جوغ حتى انو قد افتان او نو شكتان وحانو باهم هاي نمبر كا حد حرن انا نو دولد كل جانج كرونو اما ود كاض ود كود اللو عليو ama si wanaagsan loo dhaqmo waa muhiim in hooyoyinku ay soo wacan halka ku dhaafaan barnaamijkayga caawo oo ku saabsanaa in xabsiga wadankan UK inta ay ku soo gabagabeynaya waan ku tucala barnaamijka waxa ila taadiina gudaha ee fadhiye waa farsameeyaqaanka weyn ee cadaawad runtii farsameeyaqaan mar walba baan nala shaqeeyaa had ka saruntii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan uu igu soo gudbinayay sida maratay waqtiga uu noo siinayo intaba milkiilaha oo runtii aan isagana u mahadcelinayno haddana halkaan fadhiinta ismeynaan maqaleen isagana lacag maragtay jeebkiisa ka bixinaya maaha qofka lagu xubinaa baashan shashadan lacag ku socota marka saaxiibeyal waad salaamaya inta aan barnaamijka soo gabagabeynaa inta dib u kulmi doono waxaan ka tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi